السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعدتي إذا شرفتي يا قيماي غاية بضن ومسكين كي مسكين عاوي هذا غبرة تمرة مشتي إلى ملو البدني على ذا كجوكتين سود. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعدتي إذا شرفت يا قيماي غاية بضن ومسكين كي مسكين عاوي هذا غبرة تمرة مشتي إلى ملو البدني على ذا كجوكتين سود. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من هو البقى جوكتين وعن الله يسود. وهذا سحبتي القيمة غيابة ومسكين كي مسكين عاوي هذا غبرة تمر من شطي له. من هو البدني ده على ذلك جوكتين سود. وهذا أصحابي وركي وقدم به مقال هذا مقدشو يقصوا قاري شركي مقال هذا مقدشو وما بالقبل هذا عاوة مركلة أيال وكلتي مركلة أيال الوكالة تجي يضو عاون اللقوة دي إلا صاف جرو قضب بضي ولي واليسكم مالي لا إياهي. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سود. وهذا وحا إذا ماذا أمانك سيدة قاركا أطاو برنا النيسة أي قعان تكون صوت ديجان ني كانت أجي دين أو فيسبوك يقعان صوت ديجي أو إلو داقين ركت رسان هيدا نبسو قده marka wakaas ninkaas aan maanta facebook soo dhigaad u jeedin ninkaasi warbixin dhameystiray in kaga haya passportkiisa waa inay haya waxaan diiday inaan soo bandhiga passportka laakiin inaan tuso dadka i daawanaya si ay ogaadaan xaqiiqada jirta si aad oo qof walba uu ogaado xaqiiqada jirta. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala qeylinis سود. وهذا من الولباء جوكتين وعلى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من الولباء جوكتين ومسكين كي مسكين عاوي هذا قبرة تمر أنا مشت هيلة سود. وهذا في ذا وأنا شر قريه شركي عاو مركلة الوكلة تجي وربحين لما يسرنا يعني كجاية قدوم يا برلمانك دل كان وح الله يسكوها يستو ومن دعاء برلمانك دعاء وعن رواتك أنا وعد يو وح الله يسكوها يستو ومدح وين فرماجو إمام القبلة ذي كلا إيرجينيان إن صد صنوع الوجري أن دبل أقول نحن أضل كهرو لا وضو نينك حن أضل كتغو صومالي دا على ضل كأي غبط ضل أقول يهنا ضل كما مليان إذا كي وح الله يسكو وح الله يسكوها يستو وإنت إن الله والله من دور الشدي فاش حميد مسلم ماسوقي أضي أشي توجد وح الله يسكوها يستو وإنت وح برلمان كييري هذا إني شذي يا بلقيس تقدميها برلمانك أرنت ما أنت دعائي وأرن قفوا البقى الصومالي وبعين وبستيس قط هذا مريكان جوكتو يا ده فيلان جوكتو يا هذا أداة جوكتو كندو وعلى جاك بعين أنا بستاعي قط بستاعي صغار بستاعي أنا قلت على جربة دتك واجد ألك ولا جورة ألك ولا جورة صومالي وإنا كجور ماشنا لودي حكومة دي دعائي الرئيس الوزراء حس على غيره وحيهين قدوميها برلمان كاشيغا دو دا وحي لينيو معاشي وحيهين قدوميها برلمان كاشيغا اني قنيسيين بل وركي يسيف عوندغيش شرعيغا اللي مادين او وسيرد اي كانتي عافماتك وشرعيغا لا اي كانتي ما انتا مود داي قدوميها برلمان كعري وي مالك ويسعلن وايين قدوميها برلمان كوحوشيغا ان علمضي ووناء الصومالي او يارين اني شرعيغا قيين رئيس الوزراء كحيين كلاوياري ليري واحد معيت مركزير ولا باريا وسير ده لاوياري علوم هذه مركيتم علوم هذه طن يوسير كمركيتم ده ترمي ووسير ده ده وعي ترمي مروي يجيب عروس مروي وسير هذا ما يتر شرعي محمد لا يبدل لكم ولا هدى كان الشرعي ما هذا يقول معناته ليس بيان ما تالي هذا يقول ليس بيان ما تالي مي من هاي هذه أقول شرب تامي شرعي يا مواقف بلور كي يسيف عون ليش في ذوق الشرق ري قدميها برلمان كواحد رسكان كن حماية انت هو بدهم ضد كوي دقيستين لكن وحن جعل هاي ضد كوي أركان وحن شيء ديو إني أي سقال ضارك لقيس أما أديك سدو وحكستا أما أرين كاميدا جدك وادا بدا تفرد بعد دقيستا مركا لا لا إلا تبقى وحوليها قفك كلاء وصن أو قلين وحجلينتا شروط بحرا وحاوة إنو أقراض شروط كلية بحرا إنو أقراض
هدو أقرادو دنيا أحمد أبو ساسي روان هلكاسي عيسكو هايستان هدو أقرادو إتلين اسمها دنبي ما دنبي مالك وحافي رسال مرقا هدو إيسك هدو نين دبضا كووصو أولا الشيغول يا هبل دبضو نيكاس كووصي واحد دنبي مالك وشرعي حكومة دي غير رأي كنتي وزير دي سأي كنين او قبل ان وزير دا اي جيسي بارلمانك او قدومي بارلمانك يكو عيان كيسي ما لهم والبا مركي شركي بارلمانك ما انتل اسكوي ما ادو انجن دي لغا إلا إرادان واي لو هلو واي قدومي واي قدومي واي شرعي قل مضا عن كينو هلو ويس سلاس عرضا ايا كنتي اني ما انتا انا غان انجن دي بارلمانك او نوع كلا اني اللي بدو افكا فرطان بل وركيغا سيفي عون دقيسو بل وركيغا سيفي عانو دقيسو وركيغا دلكان ميلا لوضا دلكان ميلا لوضا دلكان ميلا لوضا بل وركيغا سيفي عون دقيسو لكن محارب هل كلمة عن قدرة مراكة كاركود في ذوق الشرقرية في ذوق الشرقرية وربحين لما يستطعيني ايا قبل دي الوقوف صدي مقالة مقدشة اقرأ له قدوم يقرأ له قبل دي مقالة مقدشة الوقوف صدي نكان عن سور كيس اني صدي او مانتا عيدا نبسكو دي سوق متي ماشا او كيمت وحا او يهي باسبورك او تي باشا او كتا شي انت بوا ان لو ذاقي دونا دو الى اراد شركي عاوة لو كان تغيين مقالة مقدشة واني وضا انكو ما سمرك دوقاتي رحلا موجيو وحان ربا انت يرتا برلمانك انا افتيميو فيسبوك واسودي قرآن الله واسود دوا ديقني وحيتا انا بلشيدة كو واحد قلن شقدين وحير نوض بغاتي في دوا نوض شرق ري وقدومي كو عيانك برلمانك بلسوق هلا يدقست وقدبنا حتى ديمقراطية قالة ماها تنديد اسلام كا يدقست وفي اللي فهمه مهم هو ديبا لو فيريا وقال هذا الدين تلو لهين على صبرت بارتيس قفك استقو مسلم نعو حواجب كو هين دين تي صبرت بارتيس واجب علينا وهي إن الدين تعنا ذبرنا بالحقيقة شرعي عن ولس العلناري فإلهي إذن كنت أريه قدوميها وكهدلاي ما وحي انتين لي ما لقش يجي كراء ميانا نحشوني ننفرت عنك anyway انت اسمي مدن وقد بيا قدوميها بارلمانك اني شريا وسيردي كاني قدوميها بارلمانك محو كنت المامي انت اسي لدي جيسو حلباند كانت هو حلبان وعن كل شيء يا مركو بقول رئيسا ودن كانوا ودن اسلاما مو ميا شروع الله سمعينا يوحالو بطل قريسا اسلام ما ميا يد ايو اسلام ما ميا لكن نسيب ولاك ميدا ندين شيء دستور كان ددك سو سمعي خبرات الدستور كان سو قرتي ليسو هل قدب او وحول بكبت بادين اي بارلاما كي قصو الدرين ابسلين وحام وافق سنين شرع الاسلام يعني شرع الاسلام كي تنكي مقاصد ديدا ابسلين شرع ما نقوم كران لما نكيني كرو بارلاما بارلاما كرتيد ما شاء الله مركة كان وحول فسحة كان وحول فسحة قفي الصدع ليس ليس سند وفصحة سند سند شرعي وفصحة ضد قنيسين إني سكت كرام وفصحة برلمان كحكومة دي حسن على غيره سوقد بس وعن روا مركز ضد حسن على غيره مدح وين وأطر طبعا داعي حسن على غيره وعربا إلهم كويدي لأن حكومة ده وان سعيسة وان سعيسة ليه وان سعيسة وبرلمان كوديدي قنيسين على طاعنا نقول دكتور رئيس الوزراء way maglasaani wali waxba ka ma sheegin raisul wasaaro waa maasantahay dalkaani dalka iskaga tagay norway iskaga noqo qeyr laa ku siyaadi iyo wasiir islaawi dalkaan maba anfacan siin iskaga tagay qeyr laa in si wax naga tan weyn ayaad haysatiin fan iyo ben saddex sano iyo baal xuft iyo hub beena iyo socod beena iyo ciidan raisul wasaar dadku waa ka soo dhargeen waa maasantahay haddana waa tar xukuumadaad wax lagu hayaa qaniisiin ayaa lagu hayaa qaniisnimu ayaa lagu hayaa in laba nin ay isfuuli karto هدو نيكا نيكا كلام فولنا قال لحكومين قال هذا هذا دليل يعني كان واي فولدان تكوان دع ويون قال أو ضبط إيش سؤال لا محيري عليه إسكدا قدامي وكان عليه نيكا إسكدا الأولي رويز
وريقا لا يقبض بلاي فرق يقول بخوي قدام يرالو ديقا وانكا على القولي دقن كي حق لكي قال العقب بحينس بل إلا دقا يستمرك وسيردي وسيردي رئيس الوزارة حاسة على غير قدامي باروانك محو كنت المام وعال ربا قفك إنو يلا أنا من كنت المامي أنا قفنا وحو كنت المامي لكن قدامي إنو واحد وكنت المام أي هدي ما نوكين غنيسين إلا دقيس فتضو كالله إنا لله واحد بدل وحان كحشوني وزير الدا واحد بدل وحان كحشوني أرتيس والله وزير الدا واحد يسوق بسيئنا اللقاء في الميشان واحد بدل وحان كحشوني إن وزير الدا واحد إيكين تيفاش عمر إن برلمان كشغنا كحشوني واحد بدل وحان كحشوني واحد بدل ناس كدين لكن هذا وان وان والو خصب إن ما انتر برلمان كلي برلمان كيف فريا اللي أنجدك اللقاء قدامي ما أردتي وصمة كهذا اللي فيري ورجل روحان ماد وادضي سوى التواي وادضي سوى التواي نينا مركب يقول لي عسى على غير مشرح ويجير عسى على غير رو وما صنت يا رجل وزير وما صنت أنا عاوة يقطف انت والله عاوة يقطف انت أنا بيكو شيء عاوة يقطف انت وعن فاشحون وقدمية برلمانك وقلاق وسيريد أي صحيحين يا سينك أعوذ بالله يا سينك أعوذ بالله لقى يسو ظروفتها كلفة يسئين عن أخرين نو آخر نو آخر عن ذي الشيء يا ريست ريست واي شرعي اللوكيني واي شرعي اللوكيني واي هذا دي شيء يا شرعي قاسي قديقا حوشا نوحل سارا إن بدنا نكون هذا الني ريست يا واحتاري كالها القرآن دي نعدين يا نعدين شرعي قام حكومة دمركي على السحسي ريست يا حكومة ولو بدا الصومالية تغضنا كابشي بليس انت سيلا ريست ووح الله ومسولكي دلك أسرني نيكي كوحي مدعوين فرماجو قدام يا برمانك كوحي قف والباء هذا الكيس فايدي قطع هذا الكاغ فايدي قطع والله وعاني يكوشي جايين ريسو وحوي الحكومة دي رئيس الوزارة عسى على غيرا أنسحي سي ولا أنسحي قدام يا برمانك هداهي مركاسا كهذا اللي يري بل إلا دقيست أنا كده حقلني وحي يلا دين قاركور وحي يلا دين قاركور تلك الشرحة إيان سوى أنسحيي وحي كو سفايين إنا إن إسلام هاي Thank you. dadkii culumadii loo geeyay markii loo sheegay waxay ku safeeyeen dadka sharciga aan keenay inaysan islaam ahayn gudoomiyaha baarlamaanka yiri warkii isbuuc aan dhigayso sida daraadeed waxa loo saaray wasaaradda xigeenka iyo gudi asaga madax ugu yahay cool oo culumada diinka Soomaaliyeed dadka la yaqaan ay ka mid ahaayeen waagad waa laga soo shaqeeyay sharciga waagad wasiirada loo yeeray waxa la yiri dhigis sharciga aan in la saxo إن هذا ريالو دكتي إسيه دكتي إسيه رئيس الوزراء كعينك إي علماء الله ساري قدي كسو شقية مركي لغوت المامي قريه وسيرة كاني إنه سوى إسلام أهين إسلام قفك مرد لك سارو بيس إسلامي بض وقنيس إنه سن أهين وركي يسيب عنه سواح الله وقدمي باروان قدي الله ساري وسيرة دي الله يري وسيرة دي مركي الله يري أو واح لغوي دي شرعي وحي قوة دي مالون والباروانك وقدم وريدس إنه سن شرعي إسلام كأو سن قبين حران وياه ما هي تري مرك ويديد ولا جيني هي تري رجيسو رجيسو وزير دو حي تري وحي عن صوق قرتي كليا أي حكومة لا جان صحينا يا تانكي وحي أني عن صوق قرتي كليا أي الله عن صحينا يا تري وحي ودين إجلا تري وحي ودين إجلا تري إلا إسلام ما بهي إسلام ما بقى هذي بل وركي يسيف عون رجيسو وركي رجيسو go waxaan fariisinay gudiga joogtada ee baarlamaanka waaga waxaan tusnay waxaan ku dhahanay qodob dastuuriga ayaa wuxuu dhigayaa in waxaan waafaqsaneen yaani shariicada islaamka iyo maqaasideeda aan sharci noqon karin xukuumadii waxaanay gudigii joogtada baarlamaanka la fadhiisay waa inuu fasiriyaa codkan inaa iskale igra lahaad wuxuu yiri markaan ka faraaqnaan aan ila sharcigan muxuu yahay waxay yiraahdeen gudigii baarlamaanka شرعية تستورك وحقورية وحان شريعة إسلام كوافق صنين إنان بارلمان كالده كيني كريم قدقي جوكتد بارلمان كأيايد وما سنتا قدومي كو صعب محان كسمينا محان كسمينا قدقي جوكتد وحي سوي جيدين إنان حكومة دي بيبلو وعلين القدون كبارلمان إن شرعي عن الحقاجيو إغسل مركة قدقي جوكتد بارلمان كوحيقو أنصرين
inaan nimankii muslimka ahayn lagu celinin ee marka hore soo ansixiyey ee baarlamaanku ay ka fadhiistaan sharcigana ay saxaan, sharciga la saxo guddigii. Gudoonka baarlamaanka mas-uuliyaddaasuu qaatay, waxaan wacnay culummadii soomaaliyeed oo aan islahayn shareecada islaamka si fiican ay u yaqaanaan oo weliba ku xeel dheer keliya ma aha shareecada islaamka ee qawaaniinta kalena bartay culumo la yaqaano oo magaalada muqdisho iyo meelo fara badan laga yaqaano. Culummadii dhowr maalmooda lala fariistay, waxaan u yeernay sharci yaqaanadii ee golaha shacabkaan u yeernay, waa la wada fariistay. Culummadii iyo sharci yaqaanadu way fariisteen, waa la saxay, dokumenti ay soo diyaariyeen. Dokumenti ay soo diyaariyeen, ra-iisul wasaaraha waxaan ku nidhi dokumentigan waxaa soo diyaariyey dad la yaqaano oo sharci yaqaana iyo culummadii Soomaaliyeed. Wixii khatarta oo ku jirayna waa laga saaray. Waxaan rabnaa wasiiradda faraha laga saaro ee ha ku soo darto xukuumadda mar labaad ka soo celiso. Haddana ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi awood uma lihin wasiiraddii inay qaadato ay wax ku soo darto. Idinka laysaa yeelaysaan yeela waa la soo noqonay. Kalfadhiga markuu furmaya haddana waxaan u yeernay guddigii joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddigii haddana su-aalaan weydiinay, waxaan ku nidhi dokumentigii culummadii iyo sharci yaqaanadii golaha shacabka ay soo diyaariyeen xukuumadda markaan u gudbinay, xukuumaddii waxay tiri waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka maxamed igraa lahada. Marka waxaan rabaa qof walba inaan intaas u sheego inaa wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare xasan cali qeyr musharax waay xasan cali qeyr amaasanta adeer tankiib inaad noo keento wax noocaas dalkaa noo keento cidna kaama filin maala xuuftadii saddexda sana ah iyo wixii ha noogu darin qaniisnimo iyo balaayo diinta ka baxsanayaa noo keenin. Waxaan rabaa in qof walba uu sidaas ogaado. Caro ayaa ka dhalatay maanta. Guddoonkii baarlamaanka waa hanaaqin go-aanay qaateen annakaa dalka xukunay yiraahdeen mana la keeni karo baarlamaanka, mana la keeni karo waxaas. Labadoodiiba guddoomiyihii baarlamaanka iyo mudday iyo ku-xigeenkii iyo guddigii baarlamaanka anshaxa intaba go-aan caro leh ay qaateen. Marka waxaan rabaa inay intaas dadku ay ogaadaan sharciga ee wasiiradda la warwareegayso ee looga soo dhiibay wasiiradii tuugada ahaa ee aan muslimka ahayn, muslim mabaabe niman qaniisnimo iyo ka sheekeenay, haddana sharci aniga lay keeni kara. Aniga hadda wasiiraddanayn sharciga andi laykeen waxaa lay warnaga tahay waxaan ka hadlay maxay tahay daba ninka wasaayi maxay tahay war waxa maada dadkaani marka sidaas haddana beri waxaa lagu leeyay musharax waay waa jiraadi war ana amaana waa la siraadi kii badda gatay musharax waay kii qaniisiinta keenay musharax waay dalkaan marka waxa la isku haysto oo la isku mari la-yahay oo caawa shirki u baaqday waa sidaan dani iyo axmedoobi iyo qaniisnimay rabaa iyo dalkii in la geliyo wasmo iyo in la geliyo oo gaalo iyo dalkaani balaayo ay timaado oo aan meer loo dhaqaadin qubadaani laska daldasho. Dowladdaanna waxay rabtaa iyo dadka aqliga u saaxiibka in dalkan doorasho sax la geliyo. 30 sano dhibaatadii lagu jiray dadku ay ka gudbaan ay maanta qof walba xuqu leeyahay un dooro karo. Inaa aniga xaq u leeyahay Ismaaciila Muqdisho u socda yaa u codaynaya waxaan ka doonaa Muqdisho marka maa iska joog inaan muwaadin Soomaaliyeen codkayga ugu ridaaro muwaadin Soomaaliyeed oo qaniisnimo ii keeneen oo dalkii dadka badbaadinaya oo shareecada islaamku dhaqmay xalaal lagu dhalay ayaa rabaa inaa ugu rido. Laakiin niman Kenya ay keensatay iyo wasiiro qaniisiina inay ay dalkii foodo geliyaan ama ay noo keenaan wasmo iyo war firaadi sharci wasmo ka sheekeynaya nimanka la yimid baarlamaanka Soomaali wadax barruwa ninka dhahay kalaabiyaha laga furo meesha kalaabiya dalka laga furo bar firaadi oo olay warood naga tagniyo moolataadi oo waa kaadis firaad waxaa la rabaa dalkan waxa la isku haysto anayni sheegin waxa la isku haysto waxaa waaye dalkan dadkan waxaa la rabaa dalkan dhan in la gediyo. Dowladdan iyo maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dadka aqliga u saaxiibka waxay raadinayaan dalkan in muslimnimadii iyo shareecadii islaamka lagu soo celiyo. Dalkan waa dal muslimna, waa boqolkiiba boqol waa muslim, xataa lama dhihi karo boqolkiiba sagaashan sagaal lama dhihi karo. Soomaaliya boqolkiiba boqol waa muslim, boqolkiiba boqol waa muslim, kulli xalaala lagu wada dhahay. Nin wal markuu gabar guursanayo waa loo xalaalaynaya, bal warkaygii si fiican dhegeyso. Waa dad shareecada islaamka ku dhaqma, waa dalka keliya dadkooda ay wada muslim yihiin, warkaygii si fiican dhegeyso. Waxaasaa la rabaa in dalkii axmedoobi iyo daniyo culayska weynaa saaran oo dhowr ka saaran si dalkan
ور فيري هذه نير عارف وحيل ليه خنيس أيان كنا يدور فيري هذه فيري هذه خنيس أنا بقى خنيس أيان كنا يدور قدامي البرلمان ككوت المامي إنا إنسان مسلمين دلك الشرع أيان كنا قدامي البرلمان كإسومالي نكي لبعض دلك وسري مدعوين فرماج كوعية أيها الشيء دلك كنا يا كنا أنا ما كنا أنا أدان كنا قال أنا روت إلى سوشي غافي يا كنا قالوا يوسيري حس على غيره كنا روت إلى سوشي غافي دلك كان Somali ini leh berdiri mahai, gudamnya tu, thaliya tu, masuk masuk jogta, belum kerja lagi guys. Bahan raba ini entah ugut bin, syirki mengalah dah mukdisho, awal mereka lebahri, wahyaba uin elus kuat, awal ugutan besi, in syirki lukerti, awal syirki, ki ugutan biar lukerti, Allah ini benishing, kalau tu lukerti lagi, hadan awal esku sah nukdi, ismeruwa udah ya. لا بد التوك يمدح وينه الورك هي يصير فاعل ليش ورك هو فاعل سرهم كسينه فيده والشرق ليه وعربا إذا إن لو ده صور أنا براه بالشدة ديجين لكن ده كونه ديجين معقولة تاك عربا إذا إن لو ده أو آه نيكان أو ما أنت أن صورك صور ديجي إجرا الله هذا أو نيكا صور كيسة أو نيكاس لكن سؤال جدين وجيسة أنا إني آخرنا قفل بنا هدوهري وأركنا وأركتي وبرأي بشد هرتيلا دي لكن أنا هو نينا إيصادري نكنا واقاسنك وعرب مركينا في ذوق الشرقيين بليز أم بليز لا بقول يصدم في ذوق الشرقيين حب صح والله إنك جاية وحن ربا دتك دتك برمبابينا يا إياه ربا إني دتك شاتي ودك يارن وعن ربا نيكان ناسيف عن نيبرو نيكان وحكوط الشيء مقالة الجبلي جبلي جبلي قفك يغاني يغاني مقالة الجبلي وحكوط الشيء باسبور أو وحو وطا صوماليا وحالي إلى مقع عيسى سهرة إسماعيل عمر سهرة فيري بلا من ناقها ما يقرأ له سوري وهو يديس يقرأ له هذا وحال يرى مجيء عيسى مصطفى حسين عبدي يرى لهذا مصطفى حسين عبدي ويدي سنسار إسماعيل عمر وركي يصير فعلاً ويدي ويديس وصومالي ستودنتي كل سنة أبغى سكاشن يشنتي أيوة الشيء أفمدو أي أوغرن أفمدو أي أوغرن وركي يصير فعلاً ويدي إنه أفمدو كل شيء لكن دكتور سيد أي شيء جبلي أنا قلت سيد حكت عصايا لكن باسبورك سيدا وقرن واي واي ستودنت نيروبي وركي يسيفا عون ريسو ويجي يسنا واكاس نكاسي آني انبرو عن كعو سانينا في ذو الشرق ريسين ننكا هرطا لصي وضو واكاس ساكي ننكا واكاس وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول وركي يصير في عونك يسوع اقرأ له هذا اقرأ له هذا اقرأ له هذا وحير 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 اقرأ له هذا انت هزرتها وحير اقرأ له هذا وحير كلي 5 minutes بس يصير 5 minutes بس 5 minutes بس يصير إيه رأي هذا يا نكاسي وحا أو سحري أريا هبين كي قبضة أرتا أفر تنين يلا بضا قبضة وضي لقبطي أيان ربا إنا نكاس كسو بلابو سيدا أنا كان إني برو قبضة مركي اللي دلي دبغ لغا توري
ragaa baxsaday xogta aan helayo way ka badan yihiin afar nin iyo laba gabdhood way ka badan yihiin ugu yaraan ilaa hay-addana waa ka sugan doonaa haduu ilaahay yara lakiin aniga xogta aan helayo waa inaan bulshada la wadaago mar walba waxaan life u fadhiyaaba inaan sheego wixii soo kordha waa soo kordhay ilaa 7 nin 3 nin 4 waa la qabtay midkan waa 5 labana way maqan yihiin 3 nin way baxeen gabadha markii dabaqa laga tuuray way baxeen waa ninkan odaga waa tegey wuxuu seexday hotel ku yaalla degmada warta nabad habeenkii isla subaxdii waa ka guuray wuxuu seexday hotel ku yaalla bakaara isla waa ka guuray wuxuu soo seexday hotel ku yaalla lambar 4 warkeygii si fiican u dhageyso wuxuu jartay tigid wuxuu rabay inuu dalka baxo warkeygii si fiican u dhageyso warkeyga si fiican u dhageyso waxaa dhacday abow helow waa ninka hoteelka kareystay ninka hoteelka u kareysan yahay ninka gabdhaha magaalada muqdisho ku faraxumay hoteelkaasi nin ragga meesha jooga hoteelka isaga ku hayay u imaan jireen mas-uulka ah warkeyga si fiican u dhageyso wixii qaldamo waa sixi doonaa hoteelka cidda iskale waa lay sheegay ninkii u kareysayaa waa lay sheegay dadku waa sixi doonaa because bini aadan waxa loo sheegay sheegayaa laakiin wax cadayna mahayn laakiin qaraabadii eheladii gabadha la dhashay oo aniga xogta isiiyey iyo qaar ka mid a iyo wararka aan helayo ayaan jacburinna hadduu ilaahayna marka qof walba waxaa rabaa inaan videoga sheergaraysid si aan shirkii magaalada muqdisho aan usoo aadno xogtan waa muhiim mudde waa maasanta soo wadaa waa maadsan tahay waxaan rabaa marka ninkan baasaboorkiisu ka tegey baasaboorku ka tegey sidaasaa baasaboorka loo helay isagana muuse filayn inuu baasaboorka ka tegay baasaboorka sariirta ayuu ka dhacay qof walba sidaasaa rabaa inaan ugu sheego aniga xogta aan helay ayaan inii sheegaya anyway ninkan baasaboorkiisaa la helay raadin badan tigiduu goostay isla markii ayadda naba sugidii sirdoon qarankiisa meel walba magacaan dhigay iyo sawirka si ay hay-adda naba sugidu keliya ama nimanka dharcadka ay dowladda lala wadaago anyway ninkaanoo lambar 4 degan oo tigid goostay oo bixi rabo ayaa la qabtay waxaan rabaa inaan dadka u sheego ninkaani hoteelka wuxuu ku degay baasaboorkaasi magacaas wuxuu sheegtay oo wallaahi sida xogta lay sheegay waana maqli doontiin ismana qarin doonto baraha bulshada youtubeyada waa ku arki doontiin xogta la ii sheegay ninkaani waa nin ogaadeena wuxuu buugga ku qortay hoteelka inuu yahay mareexaan warkeyga si fiican u dhageysta wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa xog sax oo layla wadaagay oo cidda gabadheeda aan ka hay warkeyga si fiican u dhageysta ninkaani baasaboorka aad aragteen afmadowya ugu qoran laakiin gibiley ayaa laygu sheegay waxaa laga yaabaa dadku inuu baasaboorkan halkaas kasoo samaystay gibilayna uu ku dhashay oo la yaqaano ama sida uu isaga sheegtay ama ciddiisa anyway ninkan hadda ay ciidamadu ammaanku ay gacanta ku dhigeen oo xogtiisa layla wadaagay waa ninka hoteelka uu kareysnaa qolka gabadha lagu kufsadana isaga uu kareysnaa sida xogta aan ku helay waana baxsad oo magaalada muqdisho ku dhuumanay warkeygii si fiican u dhageysta wuxuu qortay inuu yahay beeshiis markii la waayey mareexaan beeshiis markii la weydiiyey wuxuu qortay oo hoteelka u sheegay inuu yahay nin mareexaan warkeygii si fiican u dhageysto lambarkiisii iyo magacii uu sheegtay iyo qabiilkii intaba hoteelka ayay yaalaan qof walba sidaasaan u sheegaya hadda markii la qabtay oo la ogaaday ninkaas wuxuu noqday ogaadeen warkeygii si fiican u dhageysto oo wallaahi xogtana way soo bixi doontaa waan la wadaagi doonaa qof walba baasaboorka meeshaan ugu jira waan usoo diraya ma soo dhigin baasaboorka because amar layma siin baasaboorka inaan soo dhigo waxaa aniga amar laysii keliya sawirka wiilka inaan soo dhigo baraha bulshada marka sidaas cid walba oo rabta baasaboorka usoo diraya si uu ogaado wejigiisa iyo meesha ku dhashay da-diisa marka horta ninkaani waa ninka magaalada muqdisho xogta aan helayana la ii sheegay horta ninkan gabadha saaxiib lama ahayn waxaan rabaa qorshihii naloo sheegay ee aheyd in gabadha hoteelka lagu ballansaday gabdho ayaa sheegay warkeyga si fiican u dhageysta gabdho ayaa sheegay in gabadhan hoteelka wiil ku ballansaday
لكن قبل قبل بلمي وركي سيف عن دقيست وركي سيف عن دقيست وعلى رواقفك وح وكوشي إن قرط أني وح لسه وداجو وح لسه وداجنا وقسم وقسمنا أنا برشة وداجو أنا إلى هنا أقر لا أدري برين اللي ويدينين بين أنا شيء أنا وي قبل أسي صاحب كيد هوتيل كم جينين هوتيل قبل أيا جيي قبل أسنا وح هوتيل كلو وشي إن الشقو هوتيل كيلس شقو إن هوتيل كلا دسينيو sidaas hotelka lagu keenay ninkaan ayaa looga dhigay milkiilaha hotelka shaqada ninka bixinaya ninkaan looga dhigay ninkaana ragii oolba u diyaarsanaa sidaas ahayd falkuna ama warka isoo tarayeen waxay sheegayaan in intaani in ka badan oo gabdho ay keensadeen ay ku farxumayeen warkayga si fiican u dhageyso warkayga si fiican u dhageyso gabdho badan ay kufsadeen oo aan la sheegin oo aysan dilin ay u sheegeen inaadan socod ayaan xogta aan helin sheegayaan waxaan rabaa marka inaan la wadaago ciidanka nabadsugidda ama dowladda soomaaliya waxay sameysay tallaabadii ugu fiicneyd ayay qaaday waxaa shaqada laga ceeriyey ninkii fasaxay labada gabdhood warkayga si fiican u dhageyso baaritaan dheeri ayaa isaga laftigiisa ku socda laakiin shaqo joojin ayaa lagu sameeyey ninkaasi wuxuu ahaa sargaal ka shaqeeya c i d-da rag ayaa waraaqad u keensaday isagiina waa lala hadlay isagoo amar haysan maxkamadeed ayuu daayey oo raggu warqad ay soo qorteen iskaga sii daay amar ma haysan amar saraakiisha c i d-da ma haysan amar nabadsugidda ma haysan amar booliiska soomaaliyeed ma haysan ninkaasi dowladdu shaqadii ka joojisay iyadaan dowladdan ka sugaynaa marka inay xirto oo waajibaadkuna gabdhahan ku sii daayay in dowladdu iyada kula xisabto iyada iskale iyada hadda ilan shaqadii ku dirta sargaal ka tirsan c i d-da oo labada gabdhood fasaxay shaqo joojina lagu sameeyey isagiina baaritaana ku socda labadii gabdhoodna waxaa la rajayn doonaa in xabsiga lagu celiyo labada gabdhood sida xogta aan ku helayno waxay ahaayeen laba gabdhood oo hoteelka degan raggana la shaqaysta gabdhahana hoteelada keena sidaasna hoteelka looga ganacsado waxaan rabaa marka inaan mar kale aan dadku caddeeyo hoteelka mareexaan male sida xogta aan ku helay hoteelka waxaa iskale afgaan laakiin waxay u kareysan yahay in mareexaana warkayga si fiican loo dhageysto sida xogta aan helay aniga dadka siday igu sheegeen dad meesha u dhow oo agtoodaana xogta way isiiyeen gabadha ehelada qaraabada lahana way ii sheegeen way daawanayaan haddaan been ka sheegayo qofkaan hadda wacaya ka mida wiilkaan hadda wacaya ka mida oo aan rabi xataa leefkayga inuu dhageysto inaan been sheegaya in kale hoteelka waxaa iskale afgaal wuxuu u kareysayaa nin mareexaana ninkaan hadda la qabto waa nin ogaadeena afarta nin ee xiran iyo labada gabdhood ma hayna qabiilkooda warkayga si fiican loo dhageystaa la rabaa laakiin dowladdu si fiican ayay arrinta ugu jirtaa oo u baarasaa waxayna ay codsadeen ama hay-adda ama c i d-da laga codsaday in gabdhihii lasoo celiyo si baaritaan loogu sameeyo arrintu meel fiican ayay marasaa qof walba ay daawanayan sidaas soo ogaado ninkan waay ninka hoteelka u kareysnaa baasaboorkiisana waana hayaa sawirkiisana isagoo sii jeeda laga qaaday waxaan rabaa marka gabadha abtiyaasheeda loogu talgalay in la tuso ninkan hoteelka markii la tegey oo abtiyaasheeda ragga saraakiilow dowladda ku jira ay qeyb ka yihiin oo xildhibaana xataa gabadha abtiyaasheedu ay qeyb ka yihiin baaritaanka ayaa markay tageen loo sheegay in ninka hoteelka u kareysnaa aan lahiinba u baxsaday baaritaan dheer hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxaa u suurtooday gacan ku dhiiglihii falka ka dambeeyey inay gacanta ku soo dhigaan sida hadda ay dowladdu ay sheegayso in lasoo helay ninkii baasaboorkiisa hoteelka yaalay oo baxsad ahaa oo habeenadaa dhan la reysanaa oo taleefkiisa dansanaa gacanta waa ninka hadda sii jeeda oo sawirkiisa ayna la wadaagay waa ninkaasi waxaan rabaa dadku inaan qanciyo aniga warkaan sheegayo ninku waa ninkaas ninku waa ninkaas la wado baasaboorkiisana waa kaas qofkii raba inaanan been sheegin waa kaas oo hay-adda nabadsugiddu ay qabatay marka anyway ninkaas waa nin ogaadeena sida ay gabadha qaraabadeeda dadka ay la wadaageen ay ii sheegeen ninka inuusan mareexaan ahayn wiilkan mareexaan maaha sida xogta aan ku helay afmadow ayaa baasaboorka u qoran laakiin wiilaan la hadlay wuxuu ii sheegay gibilay mu yidhi ayuu ku dhashay wax saasuu yidhi oo umalayna haddaanan qaldanayn waxaan hadda u wacaayey inaan ka saxo keliya meesha uu ku dhashay laakiin ninkan sida xogta aan ku helay ogaadeen waaya layidhi laakiin hoteelka wuxuu ku degay mareexaan inuu yahay aniga waxaan rabaa inaan bulshada qanciyo waxaan leefka ugu jiraa ama aan leefka usoo galaa
in bulshada inta aqliga saaxiibka u ah ee qabiilka iyo qoranka ka fog ee dadku beenta ay sheegayaan ay leeyihiin mareexaan ay ahaayeen waxa kufsaday farmaajo niman waxay dheheen xagga babax waxaasoo dhan adar waa been dowladdu iyo ciidanka amnigu baaritaan saxay wadaan waxaan leeyahay marka cid walbo ay daawana saamay cid walba uu soo gaar xamdi kiiskeeda gacanta lagu haya ninkii baxsadeen waa kaasoo sharaad sawirkiisii iyo baasboorkiisii wixii dhan iyo xogtii gacanta lagu haya raggii meelay ku kala xiran yihiin nama sugidiya baaraso waa la wareysanaya nin walba xoogu bixinaya hoteelkan waqtiga uu yimid inay kala hadlaan kabacdi shuutaa loo gudbinaya muuqaaladii iyo wixii codadkoodi waa la haya taleefanadii waa la haya gabadha taleefankeeda waa la haya gabadha lambaradii laga soo wacay ee ugu dambeeyey waa la haya marka waxaan rabaa inaan aan iraahdo waa mahadsiyiin ciidanka dowladda soomaaliyeed hay-adda nabad sugidiya sirdoonka qaranka soomaaliyeed c a d dana qaladkeedii waa la saxay c a d da waxay qalad ku lahayd laba gabdhood ee la sii daayay aniga walaashii ila dhalta hadday tahay oo hoteelka wiil wiilasha ka mid a uu shukaansanahay aysan dembi ku lahayn dilka warwarkaygiisifaxundhigays waxaa la raba qofku wuxuu ka hadlaya inay dadku ogaadaan in layska hadla lama rabo dadku waa leefa la iska soo gala waa layska hadla lama rabo aniga walaashii ila dhalatay nimco maxamuud shidan hadday tahay oo hoteelka nin ka shukaansanayay oo hoteelka lagu qabtay warkaygii si fiican udhigayso ilaa ani walaashay ninkay shukaansanaya anigu tilmaami maay wardhegaysaadi hoteelka lagu qabtay waa inay baaritaan marto oo baaritaankaas uu caddeeyo inaysan wax dembiya lahayn farana lagahayn taleefankeedii waxayda dhan lagahayn taleefanka markay tegaysa ninka soo waca inu kaan yahay in la yidhaahdo dembi maleh la sii daayo baaritaanka hay-addana sugidii sirdoonka iyo c i d da iyo booliisku ay wada caddeeyaan inaysan gabadhaan dembi lahayn la baaro laakiin gabadhaan la baarin in la sii daayo oo loo maro nin meesha ka shaqeeya la yidhahdo gabdhahan noo sii daa arrintaasi waxa waaye dowladda way ka xumaatay xildhibaano badanoo dowladda ku jira ayaa ka hadlay xataa kuwa mucaarada maanta ka hadlaya odawaay iyo ka mid ahayeen marka waxaan rabaa siyaasad maaha niman waxuushiina wax magarata ah ayaa gabadhaasi kufsaday ninkaan hadda la sheegaya xataa qabiil maleh waa dulli dulli dhalay sharcigaa la marsiinaya marka waxaan leeyahay cid walba hay-addan gacanta ku haysa dowladde aan ka warsugno sidaan oo kale aniga warka u helaya waana iniisoo gudbinaya labadii gabdhood haddii xabsi lagu celiya leefan soo gelaya waa sheegaya haddii labadii gabdhood intii baaritaanka lagu celiya dembi lagu waayo waa soo sheegana haddii ninkaan hadda la helay oo ahaa kristii hoteelka ee taleefankiisa hay-addana wasugudi oo gacanta ku hayso oo lambaradii uu isticmaalaya dhan lahayo wax walba oo fududaanayaan aan sugno hadda wiil yaraa lagu kufsaday degmada shangaani ninkii kufsaday ciidanka dowladdu gacanta ku dhigeen baaritaana la geeyey wiilkiisi waa laga soo baarisadii inkasta oo ciidamada dowladdu ay ninkaas kale horey inay ka togtaan ahayd laakiin iyadana waxaan leenaha waynu ka sugannaa in waxaan waa shirkad waxaan rabaa dhalinyarada ragga kuwa kufsanaya waa shirkad soomaaliya la keenay oo middaan hadda qaniisiinta wadeen ay ka mid tahay baarlamaanka tuu waday ka mid tahay baarlamaankeena tuu maanta ka hadlayay ogolaha wasiirada xasan cali qeyre ay ansixiyeen ayay ka mid tahay in ragga lagu sikaro war warkeyga si fiican udhegeyso warkeyga si fiican udhegeyso dalkan waxaa maxamed cabdullaahi farmaajo ka ahayn oo daacada maba jirin maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan daacad ka ahayn maalinba maalinta ka dambeysa warku waa iskuraya haddaa ismaaciil nin fiican ku taqaani maalmaha soo socda ismaaciil wejigiisa waa baranaysa si fiican udhegeyso waxaan adar way isfurfurayaan waxaan waa shirkado magaalada muqdisho xogta aan helayo ama hay-adda nabad sugidda qaar ka mid a ii sheegeen ay ila wadaageen inay tahay waxaan shirkado la wado oo lacag lagu bixiyo lacagaa lagu bixinaya $500 lagu siinaya waxaa leeyahay wiil yar soo wasbis soo faraxume intaasa karaba ina media ka maqlo oo codkoo gudbiin lacagaa lagu qaadanaya qaniisiinta waddankan ingiriiska jooga o kale meelay degiyin hadda waa loo geynaya kuwa dadaa u jooga oo caafimaad qaboo fiican waxaa leeyay bajadaa inayna waddan la yidhaahdo soomaaliya ayaan kiiskaas kale ka bilownay waxaan waa la baafinaya waddamadaasaa la geynaya waddamada kuwa muslimku isku sheegay waddankan waa bagaale ayaan geynayna marka lacagna siiya $1 billion lagu bixinaya in raggu ay suwasi karaan inuu raggu isjeclaan karaan dalkan hadda waxaa lagu soo celiyey iskuulladiisii oo ayaan dhan ay ka doodayeen dalkan muslimiinteed in caruurta aan lagu dhigi karin iskuullada saksi marhiis cunug yarkaa ina leeyahay wiilkan waa kaa heli karaa gabadhii leeyahay gabadhan waa kaa heli kartaa waxaan waa shaqo marka waxaan leeyahay shacabweynahana meel oga soo warjeystaan dowladduna waa tallaabada ugu fiican inay qaadaan oo ah in la qasqaaso oo hore laga dib si loo ciribtiro
reer bay dhawaan uga mahadcelinaya inaysan maxkamad la sugin. Raggeed kana bamash faata wala daalin haddana beri kale shab shab waa nin walba wuxuu leeyahy lacagtaad iska hayso braad walaisdilaya braad waa intaad laakiin waxaa loo sheegay inaan la dilayn waxaa loo sheegay in xataa juudi lagu bixinayo in lasoo daayo lacagta lagu bixin laha hataa la bixinayo xogtaana helaya ii sheegays marka waxaan rabaa in qof walba saas u sheego dalkeena duulaan waxaa lagu soo qaaday axmedoobi idan iyo ku hayaan iyo nimo kale mucaarada ay ku hayaan ayaa dalkeena lagu haya bal warkayga si fiican u dhegeyso warkayga si fiican u dhegeyso waxaan ka codsanaya fidowan inaad sheergaraysiin oo kun gaarsiidiin si qof walba u ogaado qofkii rabana sawirkaas waan la wadaagaya anigu qofkii raba waa kaas ninka dulliga messengerka iga socda waa kuusoo diraya anigu baraha bulshada ma dhigayo sababtoo ragaa yiri ha dhigin marka ma rabo qofkii raba usoo diraya dhiga daarto adiga anig maa shaqadee maa mogta dulliga dullig u dhalay ma aniga ma shaqo kumani aniga beeshayga ma laga yelay bal warkayga si fiican u dhegeyso waa maadsantahay marka waxaan rabaa inaan xogta si fiican in la wadaago waxaan waa shirkado lacaga lagu bixinay nina waxa leeyay 200 lagu siinaya wilsos si 200 cunug yar luuq lagu qabanaya keliya intaasaa laga rabaa hadhowd cunug waa weynaya bartaa lagu samaynaya wiilaa la kufsaday intaasu rabaa inuu diro oo gaaladan waddankan joogo kale ama email waa la iskugu diro yiraahdo arrinta ujeedaa ilmihii raaxta waa la bilaabay waxaan waa lacag waxaan waa shirkado waxaan leeyahay haydanaba sugidii dowladdu waxaan leeyahay waxa looga hortegi karaa in shirkadahaasi la baabi'iyo oo nabasugiddu ay baabi'iso guryahay degan yihiin iyo dad ka dambeeya lasoo qabto waaweynka cid walba oo falka geysatana madax laga togto si kale lagu badbaadayo ma jirto waxaan rabaa inaan marka shacabka magaalada muqdisho u sheego inay soo bannaan baxaan oo ninkii nolosha haddii lagu qabto ay ciidanka xataa ka xoogaanay meesha ku dileen sababtoo waxaan baydhabo waa soo afjartay baydhabo hadda waxay marasaa ugu yaraan 3 bilood sii marasaa xataa kufsi gabara kama soo yeedo jaa oreri dabka la saaray dhiigooda kulaa intii lasoo qabta la yiraa mam gee xaggaada tigtig maxkamad xataa mamarin dadku waa isweydiiyeen maxkamad hooyadaa maxkamad mare maxkamadaa sheegay xita dad badanaa yiri maxkamad maxaa loo geeyaa wallahi adii laftigeeda lagu dilay tugi baate may iyaka u yilnay nimanka kufsaday may kaa musore cudur la afjarayo waxaan dalkoo kusoo badanayaa in rag la kufsado soomaaliya weli kama dhicin burburkii allahu naxariista maxamed siyaad bare geesiga afrika ma dhicin dalkan waxaa inii caddaynaya madaxweyne farmaajo cid u dhaanta ma leh aan madaxweynahan dabada qabsanno haddii madaxweyne farmaajo laga haro waa maqlaysaa ra-iisul wasaarihii aan rajada kalaha rajada in la leeyahay golihiisa wasiirada waxay saxeen qanhisiin dabada in laska waso innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun war xaggee naloo sida haddana lagu leeyahay waa musharax musharax mamade musharax see ku noqone cidda ku dooranaysa tee waay cidda ku rabto waa tee maxaa rabtaa dadka inaan wala hor timaado dadka waxaa hor imaan karaan oo kale oo khanisnimi iyo waxba laygu sheegin waxaan rabaa inay ummaddu indhaha furto dalkan madaxweyne farmaajo dabadaha la qabsado isagaa naf noogu dhow gaariga farmaajo u wada haddii laga haro wallahi wala isweydiina wallahi walahi ninaa kugu dhegay maalin dambe nin kula socdo saaxiibka wa arke dabada kaata tabanay waxay dabay ilaa nin lacag lasoo qaato waay marka dambe inuu ku yirahdo waa cadiniyo waa cadi war naga tag beerka allah kugu dhufta maxaa caadi warinaysaadi waxaan haddaan dalkan laga hortegin waxa maanta laysku haysto oo caw caw maxaa shalay inii sheeg intiinaan hal mar waxaa ii soo qortiin waa maadsantahay saaro yusro baarlamaanka waa dadaaleen baarlamaanka maaha golaha wasiirada waa yusra bilen gabadhaas waxaan u sheegayaa baarlamaanka waa diideen baarlamaanka waa kan baarlamaanka waa diideen baarlamaanka waa kaas baarlamaanka waa diideen waxaan rabaa gabadha walaashay inaan tuso waa kaas yaa asal noo ah war asalka anaga diinta waay baarlamaanka way diideen walaashay macaanta baarlamaanka maaha golihii wasiirada cas cali kheyr ayaa ansixiyey dhegeyso waa kaasi wasax waaye qurun waaye sharci maaha haddaan idin sheegayaa wuxuu sharciga islaamka ka qabin iyo dastuurkan uu qabin lama keeni karo meesha mana ogolaanayo baarlamaankii cod dheer iyo cod gaaban buu ku sheegay baarlamaankii cod dheer iyo cod gaaban ayuu ku sheegay warkeygii si fahanugiso baarlamaanka waa diiday
وحان سي وقولي عسى على خير رديي اي لا تغار انت نوش اقل لا يوارك ما واحد زقي اني وقولي وزير اي كانان انت وضل اسكو ساي وروان بعيد وردل كان اني وحان ليا نوم والبقو لوب مالنا نجي دي بالا حفظة بينا ايه بالا حفظة بينا سدح السنة بالا حفظة بينا دل كان مدحوين فرماجي وحوضا ماي وحان ما انت الاسكو يستو حواي مدحوين ونقتك فرماجو نغت فرماجو نغت فرماجو كمرم ها قنيسين ارنا دل كان ان لي ديلان ربا عرورت ان لكم صدا ربا قبدا يرك ان لكم صدا ربا قبدا كلنا انتي هوتلو لو بلنسو لو كفصدو دبا غنا لغا تورال ربا دات كان ني ولبا ماشي وكا غوسا كرا كا غوست معيري ني ولبا اينا ديري ني ولبا نيكي سان نولست ني ولبا اينا نيكي سان نولست لبنين ايا ماذا دويد الصومالي عت عت الله مني كلام ما عاود لو بيرك بعد نيكي على الوين عارك هذا نيول بني كيسان نولس وريني هذا نيول بني كيسان نولس ما رك هذا وعواي نيول ماشي كل شو جار هاكم صد عنو جار دوار كهاكم صد قمر يردو كرس هاكم صد قمر دو بنا سكر هاكم صد رك سعيد بيسوى عاود وريني هذا دور شو قضي أشي الشباب يدورنا يعني هلا دورته وحلا يسكوه يستو أمد حوين فرماج ودي دنيا صدون صان إن دل كان دباتو كسيجرو إن صدون صان نمن دليه اي وحي ربان كسام انسان والله وبالله وطر الله وانسان ومسلم مدحوين فرماجو قف دامنا دل كان لوهلما دولد دي سادتكي كو عيارسا يعني منكو حلالكو قدي بي ما هي نكفي عن مسلمو اسلامو من دي مجرتو وليس كما مغلسي اسوا داي خليكين انسيح مع مدحوين اللو قين واي بربانك الولا عرب مع مدحوين اللو قين واي حفيز كي سليه واي مدحوين اردت انا جبتي سيح مع اللو دي واي والله يعرنو والله وقي كريو على رأي بربانك اسيح إلا برمانك كبو عن قولي وزير العز على غير برمانك يا فريان هل قاسي كيستين ماذا وين فرماجو ما جين كره ريليس ماذا وين فرماجو وإنسان والله وإنسان وأنا مسلم أنا ويدي وعلو وح ما أنت لقط المام كره ما بينه حسن على غير قولي سو وزير هذا ما عم قط المامنا على قط المام هذا هذا يداوني أصغر أصغر تدمرات أنا واقف ما فيها وح لقط المام كره ما دل كان وحال ربا إن عروت لكم صدق عروت من تقانا ويلش يركا قبلها يركا يسد حق الصنيع اللي بدل سنة جبت إنا لله وإنا إليه راجعون قسك مال إن كقل مصيبة الله إن كرد إنا لله وإنا إليه راجعون وردلك حق الله وضع دل كان دول النمذي مركي حقا صور روناتو على الشباب كي اللي قنستي مشاريع وحاتم اللي يراد كفس لو بقول مربتها ها عنو يرسوس سدح بقول مرة تاي يس براد واي ياي ما مش غيابة براد سدح بقول أنا كسيني سوفولي قواري يرمى صوص كرتابس سحب انت هزكلي كرمنا إن الشيغو اللي راد قواري نعلم كفصدي ميسيش كاس أنا قام التيفي ذا سودي واغادنا دادا عندرنا أوفسرنا ريجيس تالين هدو ذي قالة دان ميشان جوكتو انجريس كارية مال ميشان سي سنتر كي دقين غريسين ميسيش كالو قدري يا وحلي ياي دلكا صومالي وحكي جرى إن دان يرضى يركا حتى استعمال كران marka waxaan waageysiinana yuhuuddu kala lo tagay laakiin aan leey budget in ragu iskeeli karaan labada naag iskeeli karaan mashruuca lagu bixin kara muslimada allah isaara ku dhaay hadaan aniga aan raadi gaalada meeshan la geeyo waa dhig kara waa diyaarinaya waxan wax la diyaarsado waa wax ragan saaxiibanaayo cadaan iyo madaw ay la shaqeeyaan in aan markaas u tagnaan raano wadankayaan geeyna in ragu iskeeli karaan labadiin waa iskeeshayeen waan yahay aan meegarta billions qaado saadi برنا ليلي دلكان كسو نغن ميس انجريسكا حدا دا لا ايمان عديمو ويلا لا يرو لا كفصدي لبنين اسكو دغيس لبنين ما سينس وين انا صوره كي قاد قاد ديغال باسبور كي يعني ودا كان وايي دمات كو نو عاسا مقدش نو جو او كسو قاتي ودا مكره اي يمت اي دلكي كينيا ان عنو ير لا كفصدو غبر ير لا كفصدو غبر انتي لا بنسدو هوتيل لو بنسدو ماغي لو قورنيو مريحان انا مريحان تلا ذي الوقور ني مريحانا هبري ريس هذي وراني مقعي اسماعيل اللي رادا ولا لو باس بوركي قواكن باس بور صومالي إلين صومالي ويا لا مكت حمرو ويا لاي انا قلتك إلين كان مقين كري انجريسكي انا قلتك على ذي واكن ياتا مريحانا مريحانا دي قرادي مريحان وعوال بوح ماتا مريحانو سالي هبري ريس هذي قبيلكو كل شيء وكعرية لكن إلهي يمد عمرك الوقت هذا ما مريعان ما تاد أول وياي إلا أصل كأصل ولا يغني أذي عبرتاي مريعان ما نغني ما نغنيش أبرني إيش هذي
waxaan rabaa inaan ummadda u sheego shirkii magaalada muqdisho habeenkii labaada lagu kala tegey, galabta waa lagu kala tegey, waa laysku soo noqday. intiiba axmedoobe iyo deni waxshiisa ay rabaan ma rabaan, waxay rabaan 30 sano dhibaatadii dalka uu ku jiray, nin walba dalka meeshu ku cunayay, in odayaal al-shabaab ay doortaan ee al-shabaabkii u tegey la yiri xildhibaanada ininkaa dooriyey, ninkaan inii soo dirno ama ninkaan anaga telefoon kula hadalno codka siiya si ninkaasu anaga wax walba noogu fuli. odayaashii noocaas ahaa ee al-shabaab u tegey masiibka ummadda soomaalida lama horgeyn karo, mana hor imaan karaan. oday dhan meel xildhibaan lagu dooranayo iyo meel madaxweyne lagu dooranayo ma imaan karo, waa yuhuud. odayaasha laftigooda in dabada laga wasa u baahan, odayaasha laftigood ayaa u baahan, kuwa ilmaha yarka wasaymee wasaanay duliyiinta, kuwa noocaas waay, kuwa axmedoobe iyo deni ay wadaan in dalkan ma raba masiibkiisa lagu soo celiyo. madaxweyne farmaajona wuxuu rabaa in 30 sano dhibaatada dalkan ay kusoo socoto. fiiri, haddii madaxweyne doorasho u rabo waa yuhuud ilaa waa lagu kala tegi lahaa, waxaa laysku haystafaan dadaa waxay rabaan 30 sano dhibaatadii taagneyd, 30 sano dhibaatadii taagneyd in dib loogu noqdo. war 30 sano maxaa horumari weyn, 30 sano maxaa horumari weyn, maxaa yeelay waxaan u horumarina weyn waa sidaan, waa musumaasu, waa tuunimo, waa xildhibaan beena, waa oday colooshu shaqaystaa, waa oday lacaqaad, waa tuugo, danti uma shaqeeyaan, kenyati aa lacag siiyey 97 xildhibaan baarlamaankeena ku jira oo kenya uys ma taqaanaadi ma taqaan, laakiin kenya waa yaqaana. dalka waxaa lagu badbaadi karaa xildhibaan soomaaliyeed inuu yimaado iyo madaxweyne soomaaliyeed oo aan baarlamaanka horgeynayn in dabada layska huso. inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. war waxaan bal fiiri bal mal nimanka wasiirada isku sheegaya iyo naagtaas xunta ee duliyada duliyada lagu tilmaama iyadoo kale duliyadu waa muslimad maah, kitaabka ay sheegataa haaraana iyo dhaqanka ay wadato baarlamaankii weli ka daba wareegaysaa oo loo sheego yir waxaan ansax maa naga tag may ka tagto masiiba kugu dhacday dheh. war dalkaani oo haddaan dadka laga hortegin oo runta aan loo sheegin oo la dhihin ka tag meesha tuugtuug dhalaatee muslimnimatiida dadkeena intaasaa u dhiman la xiro oo si nabasugida geysaa la yihahdo adiga kaada xayad adi tuug iyo tuug ku dhalay ka dhig darajada xildhibaanka laga qaado 10 sano xabsaa la gelin dalkan ma hagaagin maxayad waddankii xildhibaanadu intay qabteen ahaamaha qashinka gelinay dalkan noocaasa loo baahan dalkan axmedoobe iyo deni habeenkii labaad ay nabad iyo nolol diideen in la noolaado oo nabad leho 30 sano wixii lagu jiray madaxweyne farmaajona wuxuu leeyahay aniguba aan soo noqone aniguba aana soo noqono lay doorane ummaddaa soomaaliyeed wadaha hesho wadadaas aado sharcigoodii dastuurkoodii dalkoodii xuduudahoodii baddoodii aan ka tega. ninkeena baana doortaa laakiin 30 sano wixii lagu jiray inay dib lagu noqdo. bal warkayga si fiican u dhageyso. nimanka hoteelada degay ee magacyada beenta qoranaya ee gabdhaha ay la shaqeeyaan oo gabdha la leeyahay shaqo marabta oo la leeyahay ninkaana manager qolka ugu tag ee qolkii gabdhihii lagu wasay haddana dabaqii laga tuuray haddana ilmo yar la wasay haddana 30 sano doorasho meel ay u socoto iyo madaxweyne meel u socdo iyo madaxweyne aan soomaali ahayn oo imaaraad iyo kenya iyo ethiopia ay wadato oo dalkan baddii iyo dhulkii iska gatay waxaa laysku haysta waa intaas wallaahi wa billaahi oo tallaahi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo 30 sano dalkan wuxuu u samatabixi waayey waa dulmiga socdo waa ogyahay axmedoobe iyana waxay rabaan dulmiga in lagu sii jiro sababto axmedoobe cid doorana soomaali axmedoobe iyo deni cid doorana soomaali haddii dalka 4 sano ay soo socoto deni iyo axmedoobe cid doorana soomaali billan waa ogyahay axmedoobe deni wuxuu yahay jubbaland waa ogyahay dhikan inuu kenyaati yahay lama dooranayo laakiin waxaa lagu dooran karaa in madaxtooyadiisa untu ku xirto islaantiisana inta u dhigto birna uu saa u socdo oo iska telefoon ku baashaalo oo yidhahdo islaanta marna io qosol marna io qosol habarta dhimane kismaayo xagga quseeyani kenya meeshaan io joogto uu raba oo baddii ee lacagtii iska ladasho ayuu raba habar gabadhihii maxaa lahay meeshii maxay meeshii afmadu meel afmadu gabadhihii meelay ku dhalan waaye soomaaliyeed gabadhihii soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee ree afmadow ee guursaday ee ilaahay oolaad siiyey meelay ku dhalani waay diyaar xataa ma jirto meelay ku dhalanaa la waay deni
ilaa hadda waxa la isku mari la'yahay doorashadii 16-kii iyo doorashada 2020-ka ee halaasha ah ee qof walba oo Soomaali uu ka qayb qaadanayo, nin walba oo Soomaali uu tartamayo, muwaadin walba oo Soomaali uu xaq u leeyahay, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka loo madax banneeyo. Xaliimayarey ma rabaan, laakiin xaliimayarey xataa haddaa isku heshiidiin kama qaadi kartid. Xaliimayarey baarlamaanka Soomaaliya la xilka qaadi kara, maxaa farmaajo caawa hadduu ogolaado kama qaadi karo. Xaliimayarey baarlamaanka Soomaaliya in inti lagu celiyo kalsoonida lagala noqdo oo loo codeey maahe ma soconas. Axmedoobi iyo Dani xaliimayarey ayaa ka dhex dhawaaqas. Xaliimayarey iyo farmaajo ayaa labadaa nin calooshooda ku jira oo habeen imaanlay ay qorayaan xaliimayaa iga tag xaliim farmaajo miya ay ku jiraan labadaa nin iyo kuwa wax kufsanaya iyo kuwa dalka gatay inta waa isku mid 30 sano wuxuu dalkeenna u socon waayey. Anigana waan ogahay, iyakuna way ogyihin, adigii daawanay waa ogta, madaxweyne farmaajo waa ogyihin, kuwa madasha fadhiya waa ogyihin, bulshada rayidka waa ogyihin, ilaahayna waa ogyihin. 30 sano dalkeenna wuxuu u birmilay hantidii dalka oo la dhacay, hooyada masaakiinta ee canshuurta laga qaaday guryo lagu dhisanay, dalka aan loo shaqaynin, nin walba wuxuu rabo uu samaysanay, nin walba mushaarkii dowladda ugu tala gashay, muslimada Allah gisaar ka badan mahela, taliyaha booliiska lacagtii dowladda ugu tala gashay ka badan mahela. Inaan isweydiino waa meesha ka soo gasho, in la isweydiiyo dadku ma rabaan ay sheegin, waa ay sheegin. Waxaa la yiri run sheeg waa ceeb sheeg, haddii runta la sheego ceeb imaanas. Nimankaana waxay rabaan wax la dhaco, bullaan lacagta la soo gelayo, dhaqaalaheeda tagada canshuurta bullaan laga qaado, suuqyada lacagta laga aruuriyo, dani iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa inay ku noolaadaan, hooyada suuqa gaalka ayay joogtanaysa cadaaladin, hooyada suuqa garowa joogtanaysa cadaaladin, hooyada suuqa boosada joogtanay cadaaladin, hooyada kismaayo joogta cadaaladin, gabadha joogta maxaa la dhahay afmadow uurka meel ku dhashay alihin. Inta la rabo waa intaas. 30 sano in dalkii lawaa lagu dhignaad ayaa la rabaa, bal warkayga si fiican dhageyso. 30 sano ayaa la rabaa in dalka lugaha lagu dhagnaado, gabdhaha dabaq laga soo tuuro, ilmaha yararka la kufsado, raggana la kufsado. Bal warkayga si fiican dhageyso. Sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa dadku degmooyinka inay doortaan ciday rabaan, cid walbana ninka rabitaan shacab ku yimaad, madaxweynaha madaxweyne shacabihi, gudoomiyaha baarlamaanka u yahay, maxkamadda dalka u sareysana ay dastuuri tahay, maxkamadda dalka u sareysa uusan madaxweyne iyo ayeeyo aysa dooranayn ee baarlamaanka Soomaaliya u codeeya, ee maxkamad dastuuriya oo masiibka dalka badbaadin karta inay tahay. Haddii madaxweyne ra-iisul wasaare isku dhaco, haddii gudoomiye madaxweyne isku dhaco, haddii dhibaato ay dalka dhacdo, maxkamad dastuuri alo bahayn in laga gudbo. Anaa keensaday cumar finish, anaa keensaday taliyaha booliiska, anaa keensaday gudoomiyaha maxkamadda, anaa keenay maxkamadda sare dalka, anaa keenay. Waxa dalka uu la socon la'yahay ama uu ka dhaqaaqi la'yahay waa noocaas. Ninaa baxay xildhibaan wuxuu tegey CID-da, labadan gabdhood iyo sidaayu yiri ninkii saaxiibkiisu la xiriiray waayuu yiri waa sidaay. Dowladdii markay ogaatana waa shaqo joojin lagu sameeyey, lama rabee. Waxaa la rabaa inuu xabsi isaga galo, gabdhihii barti laga soo saaraa isaga la gelinaya, darajadana waa laga qaadaya, labadii gabdhoodna dibaa loo socelinaya. Dalka saasuu ku hagaagaya, labada gabdhoodna waxaa lagu sii deynayaa maxkamad dastuuriya oo sharciya lagu sii deynaya. Haddii dembi leeyihiin waa la saaraya, haddii dembi leeyihiin cidda dembi leeyihiin ma la saaray. Anaa hadda sheegay qof aan dembi leeyihiin oo muslima oo Soomaaliya oo dalkiisii jooga wax dembi ma laga gelay, gurigaaga aada leey, howlgalkii socdaa lagugu qabtay, laakiin dembi ma leh soo. Laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa wiilka gabadha kufsaday in la sii daayo, waxaa la rabaa kuwa dhalinyarada kufsanaya in la yiraahdo 200 ma rabtaa oo aniga mid intu imaado gudoomi wallahi niyo wal abdullah wallahi ayaan tan biilaa xagga kash uni wallahi ilaan bay ku sheegay bishaan kaliya waxaan helay $600 laba saddex mar camal loo 200 liisi oo wareey waraaba dhalitay bish kaliya maantaas ishaa war xagga kash niyo niyo wala ku sheegay shay laakiin hada u baahantahay waa diyaar maxay ilmaha yarka lagu sa hada cun yar meel lagu ku arito awsto lacag aad helin okay saasmiya waa aniga inaan marka tago oo hay-adaha ammaanka aan gudbiyo aan sheeg inaan tiisa qaato ma barwarkayga si fiican ugeys. Waxaan waa la ogyahay waa shirkad, waxaan dadaa wata xataa dil raadiyo xildhibaanaha dabada ku yeelanaya
kuwa hadda qaniisiinta wada ee wasiirada ayaa wallahi dabada la gelay. Muxuu yihi hadda ka hor haddii baasha lasii baaro meelaa ogay tegay naga daay sidii loo waday oo loo waday oo loo waday baaritaankii ayay xafiis tagtay waa sini walminihii taagay aa zaliin ugala wadi waraye ani ma aadi ani ma aadi aa ka dhacda soomaali saasaa la rabaa soomaali saasaa la rabaa. Hadda meel dhowey somalilan waxaa la yidhi al-shabaab aa soo galay, ciidamada somalilan howlgalay sameeyeen, waxay ku soo qabteen niman iyo hubay ku soo qabteen. Maxay sameeyeen shacabkii somalilan iyo ciidankii ay iskaashanayeen nimankii argagixisada al-shabaab ee rabay somalilan dhibka geystaan waa la qabtay. Ilaahay nabadda haysatiin, Allah inii siyaadi, hana laga hortago. Shacabkii iyo ciidankii booliiska isla shaqeynaya waa la soo qabtay raggii. Annaka waxa waaye keenii booliiska ayaa musuqmaasuqay. Kani booliiska ayaa musuqmaasuqa wuxuu ogyahay inaan waxba la dhihin, sababtoo wuxuu ogaaday ninkan isaga ka sarey oo lacag qaadanay oo cunug sii daynay oo nin al-shabaab oo la soo xiro ninkan ogyahay askariga oo ogyahay isagoo howlgal ku soo qabtay laftigiis inuu yidhaahdo taliya maxaa ninkan usii daysa ninkan waa al-shabaab waraawi ka dhamow iska daadi ka dhamow adiga waxaas shaqadaada qabso adiga aniga marka maxaan samaynayaa wax walba oo al-shabaab aan arko ama wixii intaa lacag ka qaadan kara ka qaadana waan sii deynay, sababtoo sargaalkaygaaba tuugo sargaalkayga taliyaha saldhigiya ayaaba tuugo nina aniga gacanta ku soo qabta howlgal xabada isxabadaynay habeenkii gacanta ku dhigay oo caawa aan keenay ayaa ninkii taliyaha inti la soo waclayiri wara wiilan walaalnaha meesha ku xidhanay niu ii sii daa si aan dowladda ay sii dhidi weyn ninkii taliyaha sii daay. Aniga markaa ogaaday inuu taliyihii sii daay inuu si sharci meesha ka jirin ba ogaanaya annaka askarteenna iyo booliiskeenna al-shabaab iyakaa tuuga iyakaa musuqmaasuqa sharciga dalka haddii adkeyn lahaayeen qof walba hooyadu soomaaliyeed waxay u gudbinlay qof walba ku dhiirigelina tala waxaan rabaa lifeka waxaan ka sheegno inay dhaqaaqaan. Waxaa la yidhi gabar guddoomiye ee ka ah degmada cabdicasiis ayaa ilmaha afduubad xog la soo sheega waay annagu ma dhahno boqolkiiba boqol waa xog gabadha ilaa anig magaciidana ma aqaana suurkeedana ma haye inaan nidhaahno guddoomiye waaxeed degmada cabdicasiis ee gabar la sheegay ayaa ilmaha afduubatay hay-adda nabadsugiddu iyo sirdoonka qaranka ama booliisku ma ka warhayaan inaan nidhaahno ka bacdiina ay yidhaahdaan booliisku waraa arrinaa socoto baraha bulshada laga sheegaa aan dhaqaaqan saddex gaariyo cabdifanaan la kaxeeyo degmada la tago oo la yidhahda guddoomiye waaxeedka gabadhaatee waaye la yidhaha halkaas gurigeeda dhan qab la siiyo ilmaha ku haysata la arko taleefanadeeda la baaro laabtoobyadeeda la baaro taleefanadii ugu dambeeyay taleefkeeda simkaarka intii laga qaado nabadsugudda si loo geliyo la akhriyo. Nabadsugudda ilan waxay haysataa baal oo weyn oo lamarka gelinaya waxay helayaan codadkii labada qofood ay ku shekaysanayeen codadkii bilooyinka dhan loo soo diriyey waxay helayaan lamaradii ugu dambeeyey kuwii saddex bilood soo wax ay helayaan sababtoo ah ayadana nabadsugudda baalka ay haysato ayaa wax walba sida haddii daawanaysiin u daawanay ja oredi way ogaanayaan waxay leeyihiin yes maani hebe lacagay qaadatay maani hebe lacagay qaadatay qofkaan message usoo diray ja. Aniga marka waxaan leenahay hay-adda nabadsugidda maasha allah arrintii aan faafinay berina wax kale yeeri qof walba muqdisho jooga marka anuu isoo wacaya wuxuu leeyay guddoomiye arrintaas ahay aa dhacday arrintaasaa dhacday. Hadda nimanka sawirada ii soo diray iyo baasaboorkiis dad mas-uuliyiino ma sheegayay marka bal warkay dhehayso baasaboorka hayay yidhaahdeen laakiin sawirka dhig haqaa u leeda social media ku jirta warkay sifaa u dhegayso gabadhaa marka waxay naga soo wacay daynayna waxay leedahay guddoomiye xogtaas hayaa islaan gurigeena degan noocaasi ku dhaqantaa magaceeda iyo guriga adreska waa maasanta hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ma ogyihiin daynayna xaafadda ku taalla guriga noocaasa in waxaas laga sameeyo jaa howlgalay qaadaya marka wax walba dalku saas ku hagaagaya laakiin waabana dhegeysanaya cid aaday male taliyihii wuxuu ku leeyay wariyaha lifeka waxaa laga sheegsheegayay guddoomiyaha degmada cabdicasiis xataa waa maqlaya ma dhahayo aday ku saameynasaayo guddoomiye waaxeedkan qabee booliiska ugudbi ma dhahay marka anaga dalkeenni waxa waaye xumaatadaan jecelnaha inaan haysanno ma rabno inaan xumaatada ka tagno. Waxa dalkan doorasho loogu diidan yahay, waxa dalkan caawa laysku mari laa yahay, waxa axmedoobe iyo dani laba maalin ay u diidan yihiin inay saxiixaan heshiiskii dhuusamareeb ayaa waxay tahay soddon sano dhibaatadan ku jirin inaynu weceliyaan ilaahayna waa ogyahay soddon sano dhibaatadan ku jirin ee ahaa dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo ka horreeyey musumaasu tuugnimo gabdho la gatay bad la gatay kufsi dhac joogtaa al-shabaab oo dalka iska leynas meel loo raaci la waayey badiyo la daldalanayo soddon sano madaxweyne iska yimi meelna aan aadayn bartaas ku dhammaysanaya afar sano iyo sideed sano xataa uusan madaxweyne waqti la siinin
waxaas in laga gudbo oo loo gudbo dowlad shacab ay leedahay, qof walbana oo xumaataa soo sheeganaya ayadana masuuliyiin booliisku ay jawaab degdeg ka bixiso, in la yiraahdo ninkan gabadhu dilay la xiro, in la arko nin suuqa gabadh ku dhirbaaxinaya isla markii aan gudbinaan aan soo qabta hay-ad ee raadis sawiris isla caawa gurigiisa lagu tago la xiro la sharciyeeyo, ninkii gabadha dilay inti tiirka la geeyo la toogto. Waa waaye shacabkii iyo waxa isku soo dhawaanaya dowladdii. Laakiin haddii doorashada noocaan la diido, anigu waxaan dhihi lahaa cid walba boorsadaada diyaarso, boorsadaada kuu diyaarsanaato. Rajada aan leenahay oo madaxweyne farmaajo aan ka leenahay ama dalka ka leenahay, haddii ay nimankan ku guuleystaan doorashada 16-kii, anigu waddanaan joogaa, baasaboorna waa leh. Runtaan sheegaa mogt axmedoobe iyo anigu lay wasima walaa runtaa inii sheega walla wareereysa adig. Haddaad diidda xataa waa lagu xoogaa afar nin aa ku imaanaysa jidkaadoo maray baawra lagu ridina waa lagu dila adaaaadi. Waxaasoo dhan waxaa lagu badbaadi karaa inaan gacmaha intaas qabsano, dowladda taageerno, maxamed cabdullahi farmaajo garab siino si nafsadeena ku jirta, madaxweyne inaan taageerno nafsadeena ku jirta, yaa kaloo ii sheegi kara ciidan maanta taageerno aan madaxweyne farmaajo ahayn oo na badbaadi karno. Waa sheegaya madaxweyne Sheikh Shariif, ninka keliya ee maanta madaxweyne farmaajo ku dhowaa isagu ah, isagiina burush xaarlaa la mariyey. Waxaa mariyey nimankii badda gatay isagoo madaxweyne ah, waxaa badda geliyey nimankii siyaasadda isaga kula jiray. Hadda aawa madaxweyne Sheikh Shariif ma isweydiisan arrintaasi, waa caawa biryanka hadlaya, ma isku dhex dari karo. Xog badanaan helayaa Sheikh Shariif waa tegey imaaraadku, hadda ku sugan yahay ninkii. Waxaan rabaa inaan wax yar inii banyaamiyo madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed, bal warkayga si fican u dhegeyso. Madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxaa ay Sheikh Shariif iyo Xanshiiq iyo madashii ay ku heshiiyeen in bilooyinka soo socda ay uu noqdo musharaxa u tartamay xisbiyada. Xasan Shiiq iyo xisbiyada dhan cusubla iyo waxa dhan inuu isaga keligiis noqdo musharaxa la riixayo. Bal warkeygii si fiican u dhegeyso. Arrintii waa socon weysay. Xasan Shiiqna waa uga baxay. waxaa dhacday marka ninkan waaga markuu u baryaa inii sheega masaakiinka Sheikh Shariif iska masaakiin waay, laakiin waa la geliyey. Ninkan marka waaga u baryaa ma taqaana, markii ninkii casable ahaa ee xisbiga magac xisbiga watay iyo ninkii ahaa odowaa ay madaxweyne farmaajo u raadsadeen ra-iisul wasaarenimo, madashii lagu madeysnaa oo laisla wada tashanayay oo wax walbo shira uu Sheikh Shariif hadlayay ayaa hal mar waxaa dhacday in casoble iyo ninkii odowaa ay raadiyaan ra-iisul wasaarenimo. Oday waa gabri, oday wuxuu ogaaday inuu dhiiqa dhex fadhiyo, dhiiqa inuu dhex fadhiyo wuu carray wallahi labeenijig, dhiiqa inuu dhex fadhiyo arkay. Waxaa lagu midoobay oo loo joogay waxay ahayd in uu noqdo musharaxa xisbiyada qaran ee isku tegey ee mucaaradka musharaxooda keliya, hal musharax inay wataan. Xasan Shiiq wuxuu yiri no, ma soconas anigu madaxweynaanahay. Odaga waaga u baryey, odaga dhiiqaa la geliyey, sumo wallaahi la geliyey, waxaa la yiri maalin walba hadal farmaajo wax ka sheeg, dowladda u dhaaro soco, odaga dhiiqa dhex marta baa la geliyey. Cid dooranaysa male, burush xaar leh la mariyey. Ninka keliya ee maanta la dhihi karo dalkan madaxweyne isagaa u dhow oo maanta ma lagu hayo baddaas ay gateen isaga iyo saaxiibadiis, laakiin isaga uu sheegay inuu sagadan, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuuriye iyo ninkii in Cabdirashiid ay sheegeen inuu la ogaa, anagu waxa waaye labadaas nin inay iyo gateen ay sheegeen laakiin uu la ogaa, isagana wuxuu dhahay iyo kala weydiinaya. Marka ilaahay midduna la ogyahay waxa waaye ma caddayn karna anaga, laakiin iyaka waxay sheegteen sidaas. Marka iyo dhaar joogtaa dowladda waa ridaynaa, waa ka hortageynaa, waa fasabaynaa. Hadal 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 horta shaatiga waa laga wasakhay. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka madaxweyne farmaajo saaxiibka dhowlaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan qiyaasi lahaa ama caawa inii caddayn lahaa haddii ay Sheikh Shariif uu sidiisii hore ahaan lahaa oo ay isku dhowaan lahaayeen madaxweyne
farmaajo in maanta ra-iisul wasaare laga dhigi lahaa. Warkayga sifa un dhigis oo madaxweyne farmaajo isaga ay ku tashan lahaayeen inay dalkaani dadka badbaadiyaan oo ra-iisul wasaarena u dhigto uu yidhaahdo waa sii joogina ra-iisul wasaare tahay soo anigu markaan ra-iisul wasaare kuwa haddana ra-iisul wasaare noqo. Laakiin ninkii waa la geliyey, dhibaataa la geliyey, 24 saac miidiyaa la yidhi hadal sag dhaaro soo soo kabacdiina wuxuu arkay meesha uu fadhiyo ebere meesha uu fadhiyo oo ebere hawada uu haysto inuu dad xukumo ismoodiy. Laakiin ma xukumi hal mar anaga wada dhuntay bal warkayga si fiican dhigis, warkayga si fiican dhigis. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan u sheego hal rajo oo dalkan rajo farmaajo ka jira. Farmaajo waxaa loogu guuleysan karaa doorashadii 16-kii dalkan inay ka dhacdo oo dani iyo imaaraad iyo kenya lacagtii baddii soomaaliya lagu bixiyo musharaxiin. Bal warkayga si fiican dhigeyso musharaxiin adoo waa baxay ninkii sheekh shariifaha imaaraadku ku sugan yahay xogta aan helay imaaraadku joogaa waa shaqo tegey keligiis waaye waa hadduu soo noqdo hadal damaka muqdisho joog laba maalin wuxuu ka hadlay qaraxyo wax dowladda iyo arrimo siyaasadeed iyo dadka yimid iyo shirkan socday iyo kama hadlay. Warkayga si fiican dhigeyso odaga meesha uu ku fadhiyo eber inay tau arkay cabdiraxmaan shakuur maa ka liidata cabdiraxmaan shakuur meesha inuu baleen ka socda waa ogyahay waxa uu filayay in haddii madaxweyne farmaajo gorgortan lala gelayo ama madaxweyne farmaajo iyaka ay wada hadlayaan inay hor fadhiistaan isagii madaxweyne xasan sheekh maxamuud cidda codka iskale ee la hadlansa ee madaxweyne farmaajo wax la goosanasana uu yahay sheekh shariif. Laakiin waxay noqotay in la isticmaalay odaga burush xaar le ayaa la mariyay ragaa u arkayay inuu siyaasadda laftigiisa ku cariiri karo ayaa dhulka la gooyay. Waxaa la rabaa in dadka ruuta loo sheego ninkaasi nin siyaasadda iska degan wadaad iska masaakiin ayuu ahaa laakiin waa loo qiyiray wuxuu dhexda ka galay nimanaan arxanlaawayaala wuxuu arkay iyadoo leeyahay ra-iisul wasaare raadsanaya war maxaa dhacay waradii maxaa tahay ra-iisul wasaare raba isku xisbi aan ahayn ma ila tashid may bal inaan soo heli karo odowaa iyo cusub leh madaxtooyadaa tir naga taga waxba mayna ahayn iska taga walaalayaalow ismaba qalnay iyaka oo iska dhigaya inay dalka isku keeni karaan mucaaradkii iyo dowladda isku keeni kara ay u raadsanayeen samanta bixin iyo dal uma arag farmaajo nin la gaadi karo maa farmaajo haddii la gaadi karo axmedoobi iyo dani wuu ogolaadnaa waa ka takhalusaya wallahi waa laga takhalusaya anigu weydii britol laisla gaari ma iyo horaad wararkaan helayo brito laisla gaari ma brito galabtii subaxdii shirka markuu u furmo waa laga takhalusaya nimankaan aniga iga hor iyagoo afka xumaka keenaya laa intusay waa isdhejinaya maxaa yeelay dadkii lacagta bixinaya meeshaan ahaysa kufsi iyo dhac iyo tuugnimo iyo dalka la boobo iyo hantidii dowlad dowladdu bullaanay rabtaa inay maamusho iyadoo madaxtooyada joogto dowladdu waxay rabtaa inay kismaayo maamusho oo wixii dhaqaale la siinayo wasiirada dowladdu ay tagaan wasiirsi qorsheyntaa tegay soo dhisaale wixii qorshaha iyo wixii laamiya soo dhis imaaraad gee maxaa laayay qatar iyo turki gee ayaa leh warkay si fiican udhegeyso ma rabaan marka iyako waxay rabaan akoonkii kii waagi waagidi akoonka lacag kuma soo dhicin wey war waa wareeyey akoonka waa siiro oo meel lasoo istaag see lacag ugu lagu siinaya haddii hadda ku jiri lahayd aad la baxday iyaku ogaan laha tug baa tahay dowladdu waxay raadinaysaa dadka iyo dalka in la samato bixiyo lacagtana aan la cunin musumaasu madaxweyne farmaajo dhaaru ka maray inuu kursigiis ku waayo intuu nin intuu lacag beena intuu siin lahaa beri akhir laysoo istaajin lahaa. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego labadii nin waa habeenkii labaad ay ku dhagan yihiin 2016 doorashadii ahayd 101 odayaala in xildhibaan walba ee beesha uu isaga ka dhashay ay dooran karaan odayaasha ah aan shacab iyo cid kale aysan faragelin in guddiga madaxa bannaan laga saaro meesha xilimiyarey inta laysku mari leeya waa intaas. Marka maanta xataa shirkii qorqoor oo xalay ninkaan la kulmay maanta xataa qorqoor iyo lafta gareen oo ninkaan la hadlay markii shirka lagu kala tegey haddana laysku soo noqday adiga ismari waaga laysku haysto waa intaas. Laakiin waxaan rajaynaa in berito labadaa nin nag ood laga dhigi doono madaxweyne farmaajo ku kalsoonahay nag ood in laga dhigo oo daaqada laga tuuro dabaqa laga tuuro la yihaha socod iyako gagama dhahay hadhowda markii lasoo waciyo ha siixdeen walaahi ma ogin walaahi waa siixdeen walaahi.
وزعني موجد يقول راي أدو إلهي رميدي ورتاين وأنا تصيح يقول ملونة على هذا السكة أو صار بيش عالم كان ما أنتوا كادش وأنا كلمة بيش عالم كوي كادش دلقات كان مدحويني محمد عبد الله فرماجو ما دش حسبية ذا أم إيه سوري إيه ما مر قبل هذا حسبية ذي س كل الدون إيه شركة أردن وهي أصلين إن لو قدر حتى بلشد ريتك يددك إيه كلا إيه هالما إيه شركة سعودية كلا إن لو قدر وهي أصلين إن قدميها بربان كلا قدر إن قدميها إيه بلشد ريتك لو قدر سي أو أي وذا قلنا خط والله ما عنين لبنا على غال أنت على غال وارئي الله اللي مايان وارئي يغرغر يركض وعدي الله اللي مايان مركا لبدا نين يوحى السعودة وارن ارتو فرماجي يلي ما توتو سيسيسين دور الشعب وحوكيه اني رادا لو كاتو والله وركا عني هليو هلو كاتو حكتا انا عاوي لو عيش يسا فرماجي ان شركة لو كاتو وحوكي جعليه شركة ان انتو صحيح لا توتو سيسيسين وحوكي جعليه ان شركة لو كاتو حكتا انا عاوي هليو هدي مركز لبدينين أساسيين أولي اللي يسكود لقينها أولي اللي يسجيدي أولي الدوضة اللي يسجد وحنلي دلغاتك هلا بدي لبنين أو كوفس يدع يبدل قطو يدل شي شيء يدل السوق لي شرفتي دول نمدى لو قدبو دل كي يولا قطو قيرات كي نحوش يولا قطو إماراتك وروكي لقلي واي نمكان نمال مالين لغو ساري كرما نما كان لقطة على قصة بالله إلا أنت عدا دني على وش يصير مرة يصير الله يسار وعدك مرة كمان هوينا فرما جو كل صون هاي إنه كم تجندو وكل جوين هاي مدة هوينا فرما جو سيدا عاشق تي دلك أي دتك أنا بتبعدك واحد يري واحد سو يري قولي ويصير ده واحد كسو يري ما أنت واحد مجال ده مقدش كده عيونك يركع على كفصلي قبل ندب غلقة توري واحد سو يري ودارشل ودارشل سيكستين دل كان وحال رواين قالك عن تلوجليو وحال روا إني والببجد أو كنسل بالإله إنه كداري إني وأنا نحشوني أو بارلمان كده يا قدومي ش أو شرعي وصم قدومي ما حكود عي ما أنا والبواني ما أنا موضوع كلا نوكيني يا ورب ما حكود عادي مين هذا مسلمين إيه شرعي المسلم ما دعوين قدومي نعانسي دل كاسة دل كين نلجو قور ما لقبني يعني كاس قور ما نكاس شرعي لهرجينية قورما وشريعة الإسلام وكوحد قدبي لا عقابت ذا المرسينية وقورما وقورما والله قدامي أبارمانك وإيقيا بي وحيو يريني من كاس قولها ويسير ذا ما اللي قلت المام كرير مسلم مسلم ما اللي قلت المام كرير إنا لله وإنا إليه راجعون وراح جينا له السيدة وحان الله يا مركة way dadku dad xanuunsan waaye waxa dadka qabiilka mid kale waxaan rabaa nin walba wuxuu ku fsanaya hadda askarigaas cunuga ku fsaday qabiil waay manra may wa shaatiga dawladdiina waa ceebay gaaloon u shaqeynayay lacag uu qaatay shirkad ayuu u shaqeeyaa shirkadina waa la helayaa oo ku rajaynayaa haydana wasugu deenay soo qabo doonto xafiisadooda oo ku rajay doonay hadda waa la yaa baaritaan ku socda بوليسك يا ايدنا وسوق دو اسكاشانيه والله يعني مك مركا قبيل ما اي دلي حران لو دلي مسل ادهيد قبل ولايشي سو كفصلي دلك كتوري دلي دل ودريد او جيستين واخ قبيل لو تلمامي كرو ما جرو دد ربا اني قبيل كدغان اي لودي غبدي ولا سي داي اي هوتيل كمريحانا اسكلي انا لدهي وانا بين هوتيل كني ابغالا اسكلي لكن مريحانا او كريسي وحوك تاني عن صايل الشيز ولا جي وين حوك كله بري بريد ما عن صايل وحق هذا أي تاع مركا وحر لا إنا ضدك إراد كريستي نيجي يقولوا يسكر هاد الدم مالي كريستي هاد الدم مالي نيك أنا عارف عندنا هاد أوتو سير لفتي كيس هذا أوتو لكن عندو إلهي نفط باقي قديو وإن خلص صار حل دوراب أنا سو كريستي أو سو قال أوتيلك أن مو غالي إن خلص قال دوراب لف عندو إلهي راد أوتيلك أو أوتيلكي أنا عندي دور أو هذا مك نيكا وانيل عقبها مساكين أداني هوتيل كان عنده إرادة نيو مشاريع أربعين عن قبل كابن أدرا هستا هوتيل كان يكري نيك إسكالا دي ليكري هوتيل كان ضل أنسي إيو أوبرا مشي إيو عندك مدى عندك هنا يوابري
gobol kasoo dhameysto dembi kumay kufsi maa labaatan qof haddii lagu dilay dembi kumay anigu laakiin cadeynaa haystaa guriga ninkaana ii kiraysta hadda wax walbana waa cad yihiin in ninkii dadka loo geyn jiray ninkan u yahay baasboorkiisa aan helnay ninka io sheeg maxaa la yidhahda ka dambeeyey falka ay gabdhaha la shaqaynayeen waxaan rabaa horta gebi ahaanba inaan meesha ka saarno ama aan xogta aan helay nabad sugidda ama booliiska ama eheladii gabadha dhalay ama abtiyaasheed ama abriyaasheed cidda rabta ahaato macarabaaba iyo xogta aan ka helaa waxay sheegaysaa warkayga si fiican udhegeyso qofku waxaa la rabaa in warka uu sheegayo oo xog lahada baaritaanka socda waa lagu qanacsan yahay familigii abtiyaasheedii waa ku qanacsan yihiin ninkii ugu weynaa waa lasoo qabtay isagoo magaalada ku dhuumanaya baasaboorkiisina horaha qolka looga helay waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wax qabiila ay quseedo ma jirto shan nin oo isku qabiil hadday yihiin inaan runta markaa sheego oo reebel reebel wada yihiin maaha qabiil ma reebelaa yiri soo kufsada maya ma ugaaskii beesheeda aniga yiri nimankan soo kufsada maya maalin nabadoonkayga u diray maya lama dhihi karo qabiil waa iyaal weligoodba gabdhaha meesha ku fakasan jiray sharciga islaamkan la waafajinay sharciga islaamka ayaa la waafajinay baasha ma rabna inay naga noqoto bidlaan meesha waa muqdisho waxaan rabaa inuu qof walba sidaas u ogaado meesha inay naga noqoto bidlaan ee ninka wax kufsanayana uu yahay nin beelaha waaweyn ee majarteenka ah qofka la kufsanayo adris yahay ee sabaasha naga noqon baashaan markii runta la sheego gabadha la kufsadana waa gabar la yaqaano iyo ciddeeda kuwa kufsadana waa dad la yaqaano laakiin waxa loo kufsaday qabiil maa inay baashaas ahataa la rabo baaritaanna waa la keenayaayo xaqa la waafajinaya saraakiil booliisaan la xiriiray CID-daan la xiriiray si abtigeedaan la xiriiray dad badanaan la xiriiray xog badanaa laysoo siinayaa intaba waxay caddeeyeen inay ku qanacsiyiin hoosha socota laakiin dowladda ka horsugayaan howl fiicanaa socota raggii waa la hayaa wixii oo dhan xataa wixii ay ku kabi karaan waa ku kabeen waa ka horsugana mid layskaga haraya maaha xamdi dilkeeda taasaa inay sheegaan mid laga hari doona ma ah xamdi kiiskeeda wuxuu noqon doonaa midkii caasho camal oo budlaan ugu dambeysay inkastoo ay gabdho kale ka dambeeyeen caasho laakiin hadda ay yaraateen budlaan kufsigeeda u yaraaday anagana xamdi waxaan rajeynaynaa inay gabar soomaaliyeed oo dhan ay u noqoto badbaado ani waan ogahay horena waa kugu sheegay waa kaas nin askariya waay cunuga kufsada hadduu ninkaas gabadha habarta hooyada baxsato helilaa ma dayn lahaa may ma dayn lahayn mar warkayga si fiican udhegeyso waxaa la rabaa in qof walba sidaas u ogaado arxan laawayaal waay qabiil ma leh diin ma haystaan qabiilna ma leh diinna ma leh dhaqanna ma leh waa yuhuud waa gaalo waa kuwa hadda baarlamaanka laleeyahay hala geeyo ee raba inay hadhow dadkan dhalinyaradan dabada ka usaan waa nimanka raba marka waxaasoo dhan dowladdaa baabi'inas dowladdan u deynaa hay-adaha ammaanka qof walba intaas ku qana anigana iyakaa ila shaqaynaya xogta isoo siinaya anna waa inay soo gudbinaya marka xamdi kiiskeeda kiiskii lagu soo afjari lahaa ka baarlamaanka maanta ka dhaco kale oo la yihaahdo yaa noo keenina dulibaatiina naga taga isaga dhanba la baabaashay kiiskaana waa la baabi'inaa muqdisho ama gabar yar ha ahaato ama wiil yar ha ahaato ama gabar ha ahaato waxay hay-adaha ammaanku ay xooga saari doonaan si loo ciribtiri lahaa cid walba u falle marka ininkana waxaan ka codsanayaa qabiilkii quranka joojiya waxaan u degi la-anahay waa qabiil waxaan 24 casaanka naga raabay waa qabiil ninka nigeriyaanka inta degan iyo ninka cadaanka ee labadan guri ugu dhegan aniga iyo isku midaana dalkaa wada simana marka insha allah waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay mar labaad mar saddexaad pliase youtube-ka subscribe noo saar gamaalka forlegna saar wixii kasoo kordha axmedoobe iyo dani sidaasaan update inii siinanaa shirki waa lagu kala tegey maanta maraa lagu kala tegey caawana waa sidaasaa lagu kala tegey weli waa laismari la-yahay laakiin waa la guuleysanaya guusha farmaajaas kale rajada aan qabo guusha farmaajaa waan aaminsanahay cid walba inuu ka guuleysanayo waxaan rabaa inaan u sheego farmaajo markuu kursigan imaanayay sheekh shariif iyo xaaji sheekh ula tartan oo kasoo dhex qaada axmedoobe iyo dani u daahi maa axmedoobe iyo dani u daahi maa insha allah haduu ilaahay daa waa laga guuleysanaya marka aan kaa codsanayaa pliase inaan youtube-ka subscribe noo saarto adigoo maasan pliase hadduu maqal jiro waay maqal hadduu jiro waa maqal hadduu jiro
قدومي وما سنت عد كاينا بهي وجعله قدومي ماشي انا يسارين مي قال هذا شرعي ما انت انت كان شعب ودقينا مي اروح بلا عليكم ما نك تضربنا هو ده محيطه محلات يبني محلات كيري لا يا محلين محيطه واحد محير هذين قدامي واه انكو شيء قدامي واي شرعي لو كيري لا يا قدامي واي ما نول بقى شرعي وصمد انه هو بسين لا رزاني او روحي معير ورا دي دي ادوك يا يابي الدنيا عمدوا لي يا بنيني نقول ماشي انا ولا يابني وري لا توفيق انا وافجي توفيق الى انا وافجي ورور جيز في عندك وما سنت قوه ولا شيء ما انت وما سنت تنكي واقول سنه ان شاء الله دو الى يراد واقول سنه ني دال بس ولا قول سنه دلك موادنا وهري انا احمدوبي يا دنيا فرماج واسمي او والله وبالله او طلع لكن صدق اسغا حلاله صدق اسغا موادنا صدق اسغا انا نفتي اذا كو امين كره أني فرماجة نفتي يمالك يكو أمينك أنا لو ذاني كم أمينك أنا لو ذاني يكو أنا هذا مغلي كم أمينك أنا نفتي قفل بس لا سوى هذا قبل الصوماليات القبيل كله شيء كتك قبيل وعبو كم تري قبل أصل لكم صدي شرعي الدولة ده أوكينس بروك يا جريس واحد نبتكو هلا ساعة وكوش غير سنة ساعة الدولة نيو بروك يا جريس في عندك جريس لكن هذا النور يلو كذا هذا النور يلو كذا هذا نول هل وقت هل شرعية دبضنا على جوا سليرة الله لك أسكت على سنين قبر ناسي قبر كلا كيلس الله لي يسيبني قبر كوتمان طب أبا وكاه لنا نزلي نور نيت بسيب الله كوري زبايتا وكيف تمي ولا لي ما يولا ما يفرري على كان نزلي الله لك أسكت على نيكو يلا دنيا والله ما شاء الله هذا ورا بنت نزلي الدوق واقع يا أبي والله أركي مركي واحد صار واحد لقوب بعد كنا برباج برباج لقوب بعد كنا التوافق الله نوافقك مرة واحدة مرسد عادوا على عصوصين يا أبدي النقو يسخو نافي أنا يا وحواي هدي هذا الغدو وأقول يرد ولا شيء سلم مركي وينين بلا قاضي عر مشي إقرأ لا هذا ده شغل كجرو مشي لكن والله هذا بنان كجو والمرتية كو صبحين أيام كل وذاقيا قضوا كل وشي ده توي ده رقيف يا الباقي مركي لقى صبح الناس سواعي وراي قدومي لمشي مركي ما أنت شركة لو كلا بحاجة مذا يسواع شغل كجرو ما قدومي واحد نتيجة مال لكن ولي وضعاله منا ووذنا مرك ووذنا مدعوينا وحيسلين مدعوينا هاهنا لكن فرماجو ننسالكو انا قيمة فرماجو كده بقيني قال كي حاكسو انا قي وراي وحان عصانيا ان دادك اللو ديري ان لبضيو سين لسكو قسو دوادو وحان عصانيا ان لسكو تناسلو قالا وحكسو اللي احلاني فرماجو نواسك قسلين إيه كانوا عزلين فرماجة أنا أقول شركة كيس تقول هاي إذا ذكر بحاء أو أما حفصي أنا خطور وصار سلي لكن وأنا إسكت الغاد بدنه حقا وحي ليه بالله بدنه أنا بقول جي جي كاد بدنه سمعت معيتها ولا جوجل بديه كاد بدنه ولا جوجل بديه أحمد أبو يدري وكاد بدنه يال ولا جوجل بديه ما نكر بري حتى والله قدرنا شركة ما نسد على حتى ويجا وودنا هذا وودنا ويجا لكن وقت خلص سما روند اللي حد اما افراد اما تشرات اما من سيد استاق على جديده ريليز اسكو دام مالك مرك نيته ديست واخو كل صونا دنت الي انفورماج وديد نو ادر مير وحن قشي كان لا صوت مي دلك انا مسؤولك الهين بري وي دنيا صدن سنه دد كان دباتي كو جيرين لو علمه توغنيو يم سماس لو علمه دلك انتو اد يا براد حليم يري قفل ب 300 يو كوعد 900 دي لو باد كرسي ماشي ربا لجيني هذا رضاح اللي وانا ضاعه وضلك وش غينا على تبان سكيمو إمارات نو كين نو مركا وحال ربع إن دول قال لبضيو وحان وش شيء يا ضد كي وحرم إن أي دوذوي باش قوش ودوذة وهك قولي سنة هذا رجين إني قولي سنة ما دي عدونت فرماجو أن أمي سنة منو قتقي كوف سيغان إي قشن كان إي وسيري دان بلا إذا نصر لدي فرماجو نو قتقي ما مروركي قريس شعب الصوماليات أنا أجدني بعيني وحيلك باي موقتي فرماجو عن لي هنو قتي أنت كان والله دبض الله يسخو سيا قبلها يركع لك سنيا قبلها دبغ لك توريا شرعية لكينيا كنيسين هوتيل كلابي عبد الله فريا شرعي دلك دين تنو على بابي إنيا مدح وين دلك دلك هذا بدمارك هنو قصي دين وكود عيننا قرب كلا الله قرب فرماجي له يقوش هاتوس فرماجي له يقول يسي وحلين عدو الله نيغبط دلك الله بدبادي
شعبك الصومالي الله بتبادي دولد الله بتبادي أنا شعب الله أنا يغبط وحرام كنا على أنا يغبط كوا كفس الماء يرك أنا كفس أنا يشرك هذا الله أنا يغبط إلهي وحن كبري هذا أنا وسجد إني وجدان ماش أرماه الله قص عضو يدت كوضة إن إلهي أسهل يا رجينا يكرم علينا هلا دردر قليو أرماه دولد يدبه هذا ما أنك يدبه إن ما نقول بلي قبر على كفس وحمل الله يغبط ويلي على كفس الله ما يغبط قبر أحد كور لو كفس إنك سي جديد ولا عدي دولد واحد أسكري إذا ك وحكم إذا هضرب واحد ستين وما يضرب ابتدي حتى واحد ولا عدى لزمين أسكري واحد يسي سي اي دي يو هاد دين يو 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 سبتال مدينو والا يري قبل يساق فصل ساحو لما حكم والله ايه ايه او بضن هاي دا امانك اسكري فلين مجرد وحوا الا فلية وحانا دي نكاس قبل كفصل لدي الله وحانا مسال الحمد لله مدل ينويل كان الله ما كفصل ما حيا لقبل دي هوري بار وحلو كفصل ايا اولي عدالة دي دي اي سبعين مركا هاد دي مربع عدالة درقي جرد ويسعوني إلهي واقف الرحيم وأنا شديد العقاب إلهي واقف الرحيم وأنا شديد العقاب ويصعوني على ظلمي ويصعوني هذا عليا ولكن وقبلكم صدي ما نمت الضمان عليه وي ماني وما سنتين وحن الله ياهي قولا إني رجيني يا قرنك الصوماليين ها قولا يستو إن شاء الله هدو إلهي لهذا وأنه بريتو يوه شركة مقالة مقديشة الله يشاهي إنه إسلا بريتو وقت يجي ساكو كلا وفر من دونه لسكو صعونا غندون لكن أمام ملايين أيوه إن قدامي أبرمان كوكو بير أيوه يو قدامي أبرشاد ريدك وحا أصد باش عالم كا إن لك بير لبدا عنين إن لو لو بدي كاذي بدينا وان لو قول بدي إن دادك لو بدي ودن لحل لك رأيه هلان أي أركان إيرادة إن دان تراد بدن أكو أيوه مين أمام ملايين أين قرن دونان إن شاء الله دو إله إيرادة أركان أصنعي أمركا إن اليوتوب كسبسكراب نوصرت أديقو ماسا تنكيو لالك معاني إيه دويلي هان وماسين بمانتين وحالي قوليست قولا اني رجيني وحوال بوء سوكر يوتيوب كيغا توسكيلي هدي انا فيسبوك وكما داف مغالك وكبحيا انا مركوين ما مواد عدا لكن مروال بيوتيوب مركا ديقوا كتورا قولا اني رجيني باي باي.